magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa laga dhaafuray wajiga labaad ee talaalka cudurka aafada ah ee COVID-19 waxaana qaadanaya qaar ka mid ah shacabka maamulkaasi Koonfur Galbeed gaar ahaan magaalada Baydhabo dhaafurka talaalkan waxaa ka qayb galay wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka ah ee Soomaaliya wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mas'uuliyiin kale oo ka kala socday dawladda federaalka iyo maamulkaasi Koonfur Galbeed wasiirka caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maxamed cusmaan jiido iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka ah ee Soomaaliya axmed xuseen macallin oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in shacabka uu muhiim u yahay tallaalkan inay qaataan waliba dadkii hore ee qaatay wejigiisa koowaad ay faa'iido gooni ah u leedahay qaadashada tallaalka wejiga labaad salaan kadib farxad weyn ayay noo tahay in maanta dooskii labaad ee magaalada Baydhabo oo ku daafureyno daafurkan Baydhabo kaliya ma ahan Koonfur Galbeed dhan aan u daafurno maanta insha allah farxaddan maanta farxaddeena ma qiyaasi karo maxaa yeelay waxaa kasoo qayb galay dooska labaad furitaankiisa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya inay tallaalka qaataan tallaalku runtii waa wax aad important waa cudurkan COVID-19 kana waa wax adduunka oo dhan aad dhibaato u gaarsiiyey Soomaaliya oo xagga caafimaadka iska dhibaataysanbo wax weyn inay ka tari karto waa garan kartaan cumar guxurbaynta city